Assalamu saahib yar melkasto aad joogtaan halkan waa channelka dabagalka wararka wasagalka bisha koobaad sanadka 2022 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxa kamida shirkiga golaha wadashiga qaran ee magaalada Muqdisho kaga socday madaxda maamul goboleedida duqa Muqdisho iyo raisul wasaaraha Roble oo la soo gabagabeeyay sugida amniga madaxtooyada ee Amisom digniinta loo diray ciidanka afarta maalin oo loo qabtay doorashada golaha shacabka ayaa dhamaan 18 qodob ay laga soo saaray shirkaasi ayaa doorkeena ku daawan doontaan barta Twitterka xukuumadda Soomaaliya ee COVID-19 oo ka digtay halista taageerayaasha farmaajo hadaba wasaaradda caafimaadka ma waxay qayb ka noqotay khilaafka madaxda Soomaalida faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal markale Puntland iyo ciidamada BSF ku dhaxmaray Boosaaso sidoo kale dagaal qasaare geystay maanta waxa uu ka dhacay magaalada Gurceel xaaladda magaaladaasi aad bay u kacsan tahay Kenyana waxay ku dhawaaqday in dib ay u furayso xadka ay la wadaagto Soomaaliya intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka channelka dabagalka wararka adeed ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalkan like sar share garee oo la wadaag saaxiibada aad ku maasantay inaad ka mid tahay saaxiibada dhaweey channelkan haatana warkii ofsar shirkiga golaha wadashiga qaran ee magaalada Muqdisho kaga socday madaxda maamul goboleedada dalka duqa Muqdisho iyo raisul wasaaraha Roble ayaa goor dhow la soo gabagabeeyay shirkan waxaa laga soo saaray 18 qodob oo ku saabsan habraaca doorashooyinka dalka iyo amniga kadib dood socotay 6 maalmood qodobada ugu muhiimsan ee shirka ka soo baxay waxaa ka mid ah in amniga madaxtooyada ay sugaan ciidamada Amisom iyadoo aan marnaba la soo hadal qaadin amniga dalka oo sida aanu xog ku helnay lagu heshiin waayay sidoo kale ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ayaa loogu baaqay inaysan faraha la gelin arrimaha siyaasadda ay ku ekaadaan kaliya shaqadooda amniga haddaba waa kuwan 18 qodob ee laga soo saaray shirka kow inta aan la qaban doorashada kursi kasta oo golaha shacabka waa in la cadeeyo la diiwaangeliyo lana shaaciyo magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada ee ka kooban duubabka iyo caaqilada rasmiga ah iyo bulshada rayidka ee beelaha ama jufooyinka kursiga wadaaga labo guddiga doorashooyinka ee heer dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka waa inay la wadaagaan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga xallinta khilaafaadka ee ku sugan goobta doorashada magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada saddex guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowladda xubnaha ka ah federaalka waxay u madax bannaan yihiin hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 kowda Oktoobar 2020 27-kii May 2021 22-ka Agoosto 2021 iyo heshiiska warmurtiyeedkan 9-ka Janaayo 2020 waa in guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer dowladda xubnaha ka ah federaalka iyo heer federaal ay xaqiijiyaan ergada wax dooranaysa inay yihiin kuwii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka guddiyada maamulka doorashooyinka ee heer dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka heer federaal iyo guddiga xallinta khilaafaadku waa inay si buuxda u hubiyaan in musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka guddiyada xulista ergooyinka iyo ergooyinka la soo xulay inay buuxiyeen shuruudaha loo dejiyey ee ku xusan heshiisyada iyo habraacyada lagu heshiiyey oo midda lixaadna waxaa lagu yiri soo xulista ergada waxaa si buuxda ugu madax bannaan duubabka caaqilada iyo bulshada rayidka ee beesha iyo jufada leh kursiga laguma faragelin karo todoba ka hor inta aan la gelin doorashada kursi kasta waa in la tababaraa guddiga xulista doorashada iyo ergooyinka doorashada si howlahooda ay ugu fuliyaan si waafaqsan shuruucda iyo habraacyada doorashooyinka sideed waa in ergada aan laga hor istaagin la kulanka musharaxiinta kursiga ku tartamaya sagaal waa in doorashada kursi kasta ay goob joogayaal ka yihiin guddiga soo xulaya ergada doorashada galeysa warbaahintii goob joogayaal madax bannaan si marqaati looga noqdo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada kursi kasta midda tobanaad golaha wadashiga qaran waxa uu ku adkeynayaa dhammaan guddiyada maamulka doorashooyinka iyo guddiga xallinta khilaafaadka in si buuxda ay ugu dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyada hagaya doorashooyinka cid kasta oo isku dayda in ay baalmarto waa lagula xisaabtamaya midda koo tobanaadna si loo ilaaliyo wadashaqeynta guddiyada doorashooyinka golaha wadashiga qaranka waxay ku wargelinayaan dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan inay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambeynta kuna dhaqmaan si waafaqsan heshiisyada iyo habraacyada doorashada ee degsan
labitaban golaha tashiga qaranka waxa uu ku adkeynayaa gudiyada maamulka doorashooyinka inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashooyinka 13 musharax kasta oo buuxiya shuruudaha habraacyada doorashooyinka lagama hor istaagi karo inuu u tartamo kursiga beeshiisa waxaana reeban in musharax gaar ah loo xiro kursi doorasho 14 waa in musharaxiinta oo dhammi ay fursad siman u helaan la kulanka iyo ka dhex ololeynta ergada kursiga 15 ergada dooranaysa xubnaha golaha shacabka waxaa laga dhaafay bixinta qarashka khidmadda warqadda dambi la'aanta iyo wixii kale ee khidmadda 16 ciidamada waa inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda kuna ekaadaan waajibaadkooda ilaalinta amniga dalka iyo dadka una hoggaansamaan dhammaan shuruucda iyo xeerarka dalka 17 caamisom waa inay xoojisaa amniga madaxtooyada qodobka 18aad ee ugu dambeeyana oo doorashada golaha shacabka ee hadda socota waa in lagu soo gabagabeeyaa muddada u dhexaysa 15 Janaayo ilaa 25 Febraayo dhanka kalena barta twitter-ka xukuumadda soomaaliya ee covid-19 oo ka digtay halista taageerayaasha farmaajo faahfaahinta warkaasi iyo wararkeenna kale waxay noo soo gudbinaya wariyaheenna aad baad u maasantaa halkan waa janaalka dabagalka wararka daawadayaal haatana markaan u sii aan baqadno qodobada warka janaalkana barta twitter-ka xukuumadda soomaaliya ee covid-19 arrimihiisa lagu baahiyo ayaa ka digtay halista taageerayaasha farmaajo hadaba wasaaradda caafimaadka soomaaliya ma waxa ay qayb ka noqotay khilaafka madaxda soomaalida qoraal luuqadda ingiriiska ku qornaa oo muddo saacadaha ku jiray bogga twitter-ka ee wasaaradda caafimaadka soomaaliya ee ugu talagashay wararka xanuunka covid-19 ayaa lagu sheegay in dadka baraha bulshada ku taageerayo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ay ka khatar badan yihiin cudurka covid-19 qoraalkan oo markii dambe laga saaray boggaasi oo ah ad soomaali covid-19 ayaa u muuqday mid looga falcelinayo kulan xalay ka dhacay twitter-ka oo ay ka qayb galeen in ka badan 3,000 oo ah taageerayaasha farmaajo isla markaasna ay hadalo ka jeediyeen guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya Faarax Macalin Qareen Axmed Naasir Cabdullaahi iyo aqooyahan Cabdiwahaab Ashiq Cabdi Zamad dhanka kale waxaa isla xalay twitter-ka gudihiisa ka dhacay kulan kale oo u muuqday in looga soo horjeedo farmaajo isla markaasna ay ka hadlayeen dad uu ka mid yahay madaxa sare ee hay-adda Zahan Research oo ah nin ajnabiya qoraalkaasi lagu baahiyey bogga gaarka ee wasaaradda caafimaadka soomaaliya ee dhanka cudurka covid-19 ee uga hadasho ayaa lagu yiri moojada labaad ee ZBB-da waxa ay ka khatar badan tahay koronaha fadlan ka fogaada twitter-ka CBB waa ereb bixin hore looga bartay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hoggaamiyaha xisbiga wadajir taas oo ula jeedo taageerayaasha madaxweyne farmaajo wasaaradda caafimaadka soomaaliya ayaana qoraalkaasi ku tilmaamtay mid been abuura walow ay dad badan ay sawira ka qaadeen inta aan la tirtirin ka hor wararku qaarna waxay tilmaamayaan in la jabsaday bogga wasaaradda ee kaga hadasho cudurka covid-19 taasna ay keentay in eragaasi lagu soo qoray inkastoo aysan iyadu shaacin in laga jabsaday boggaas haddaba markaanu dib u mulicisano maxaa ugu dambeeyey khilaafkii farmaajiye Roblana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa markii ugu dambeysay isku qabsadeen dib u celinta lacag hore looga xayiray dowladda Imaaraadka Carabta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa jimcihii waxa uu raaligelin ka bixiyay qabsashada lacagtaasi isla markaasna ay Imaaraadka u hayaan lacagtooda xilli uu deeq mucaawinaha ka gudoomayay safiirka Imaaraadka Carabta oo fadhiya Muqdisho wuxuu intaas ku daray inay diyaar u yihiin in Imaaraadka xilli kasta ee qaadan karaan lacagtooda bishii Abriil ee sanadkii 2018 ayay ahayd markii ciidanka saldhigga booliska garoonka caalamiga Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho gacanta ku dhigeen lacag ay sheegeen in si sharci daraa lagu soo geliyay dalka dankiisa warsaxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in aanan aqoonsanada bankiga dhexe laga bixin karin lacagta ay lahayd dowladda Imaaraadka Carabta oo sanadkii 2018 lagu qabtay garoonka diyaaradaha Muqdisho maadaama lacagtaasi dalka ku soo gashay hab aan waafaqsanayn hannaanka maaliyadeed ee dalka iyo shuruucda caalamiga ee isku gudbinta lacagaha taas oo taabanaysa amniga qaranka iyo xasiloonida ayaana lagu yiri warkaasi ka soo baxay xafiiska farmaajo dowladdu waxa ay sheegtay in lacagtan ay gaarayso $9.6 million geesta kalena vavaina dheeraada waxay ka soo baxayaan dagaal Puntland iyo BSF markala ku dhex maray gudaha magaalada Boosaaso
macluumaad dheeraad ayaa waxaa laga helayaa dagaal ka dhacay magaalada Boosaaso, kaas oo u dhexeeyay ciidanka amniga Puntland iyo kuwa BSF ee taabacsan agaasimihii hore General Maxamuud Cismaan Adiyano. Israsaasintaasi oo socotay muddo kooban ayaa ka dhacday agagaarka xeerada Cowska oo ku taala Boosaaso, sida uu shaaciyay taliska booliska. Wararka ayaa intaasi ku darayay in dagaalkaasi uu dhexmaray ciidamo uu watay agaasimaha magacaaban ee BSF sareeya guuto Maxamed Amin iyo kuwa taabacsan agaasimihii xilka qaadista uu ku sameeyay dani ee BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, gaashaanle sare Cabduqaadir Jaamac Dirir oo ka warbixinaya dhacdadaasi, waxa uu xaqiijiyay in iska horimaadkaasi uu ku dhintay hal askari, mid kalena uu soo gaaray dhaawac. Dirir ayaana sidoo kale shaaciyay in la baarayo sida ay wax u dhaceen, isagoo tilmaamay in cidda bilowday dagaalka ay qaadi doonto mas-uuliyadda. Waa la baaraya sida ay wax ku dhaceen, lama wada qaadanayo cidda yeelanaysa mas-uuliyadda. Cidda dhinaceeda ay ka timid ayaa qaadanaysa oo loo sinaan maayo wax u dhimisna. Waxaan oran karnaa dadku caqli bay leeyihiin, mama leenayo wax badan inay u dhimayso, ayuuna yiri taliyaha booliska gobolka Bari. Xaaladda ayaa haatan degan, wuxuuna dagaalka ku soo aaday xilli uu hore madaxweyne dani ugu baaqay xabad joojin si nabada loogu soo dabaalo Boosaaso. Si kastaba, waxaa weli socda dadaal ay wadaan mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabatay Puntland iyo waxgaradka deegaanka, kuwaas oo lagu soo afjarayo xiisadda Puntland iyo BSF. Dhinaca kalena, dagaal khasaare geystay ayaa maanta ka dhacay magaalada Gurceel, xaaladda magaaladaasna weli waa ka cabsan tahay. Wararka naga soo gaaray magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya inuu halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Dagaalkan waxa uu dhexeeyay ciidamada ka tirsan kuwa booliska Galmudug iyo ciidamada Gorgor ee magaalada Gurceel, loo geeyay dagaalkii lagula jiray kooxda Ahlu Sunna. Isku dhacaasi ayaana ka dambeeyay khilaaf ka dhashay askar ka tirsan ciidamada Gorgor oo ka mid noqday dad ee xireen shalay ciidanka booliska, laguna eedeeyay falal amni darro oo magaaladaasi ka dhacay inay qayb ka ahaayeen ciidamada tirsan kuwa Gorgor oo ka carooda xariga ciidamada kale ayaa gudaha u galay degmada Gurceel, taasoo keentay inay isku dhacaan iyaga iyo ciidanka booliska saldhiga degmada Gurceel. Sida dad goob joogayaala u xaqiijiyeen dabagalka wararka, dagaalkan ayaa waxa ku dhintay laba askari, halka laba qof kale oo mid ka mid a uu yahay shacabna ay ku dhaawacmeen. Wararka ayaa waxaa intaasi ku daraya in labada ciidan ee dagaalamay ay weli soor fadhiyaan, waxaana ciidamada Gorgor ay joogaan agagaarka shirkadda Beder, halka ciidanka booliskuna ay ku sugan yihiin saldhigga ilaa dhabarka dambe ee quraca maqaayadda Xadiyacda. Si kastaba, dhanka kale waxaa socda dadaal ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo xubno ka mid ah maamulka Galmudug oo ku aadan in xiisadan lagu soo afjaray u dhexeysa ciidamada ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo kol hore ahl ujeeddo u tageen magaalada Gurceel oo ahayd la dagaalanka kooxda Ahlu Sunna oo iskaga baxda markii dambe magaaladaasi. Waa hagaagay daawadayaal, imikana waxaanu eegaynaa Kenya ayaa ku dhawaaqday inay dib u fureyso xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Dowladda dalka Kenya ayaa shaac ka qaaday inay si rasmi ah u furi doonto xuduudda dheer oo ay la wadaagto Soomaaliya, taas oo xirneed bilihii la soo dhaafay, isla markaasna saameyn xoogan ku yeelatay dadka shacabka ee degan xadka labada wadan. Guddiga Amniga Qaranka Kenya ayaa go'aamiyay dib u furista xadka, waxaana uu guddigu diyaariyay qorshayaal lagu wajahayo arrintaasi. Guddoomiyaha gobolka Waqooyiga Bari oo ka hadlayay dib u furista xuduudda Soomaaliya Kenya ayaa sheegay in lagu bilaabi doono magaalada Mandera oo la isku furi doono isku socodkeeda. Bilaha soo socda ayay noqonaysaa in Mandera aan furno, Liboya ayaana ku xujin doonaa, meelahaas ayaana noqon doontaa meelaha laga soo galo Kenya, ayuu yiri guddoomiyuhu. Arrintan ayaana timid kadib codsiyo ay dowladdu u direen hogaamiyaasha Waqooyi Bari oo shaaciyay haddii la furo xadka in uu kor u kici doono ganacsiga gobolkaasi. Dhinaca kale, saraakiisha ammaanka Kenya ayaa cabsi waxa ay ka muujinayaan in kooxda Al-Shabaab ay badeecado sharci dara dalkaasi geliyaan ayagoo ka helaya dhaqaale fara badan. Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa sidoo kale kooxdu waxa ay kordhisay weerarada ay ka fuliso gudaha dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada u dhow xadka labada dal. Soomaaliya iyo Kenya ayaa dhanka kale khilaaf uu ka dhexeeyay sanadihii dambe, kaas oo saameeyay xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan oo ah kuwa daris ah.
guud ahaan daawadayaal wanaagsan warkii aad kala socoteen jeenalka dabagalka wararka fadlan hadaan nagu cusubteen nagu soo biiro subscribe saaray jeenalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weelo wararkii warbixinada 24 gazaan halkan ku baayino aragtidiina halkoos nagu reebo muqaalka sheer gareeyay laakiin waa inoo muhiim daawadayaal waana kuma santiin daawashada la socodka warka jeenalka dabagalka wararka.